مسؤولين سرسره او كاتيرسان حزبiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta garoonka ciyaar international airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay liban samatalis oo kamida qurba joogta reer Somaliland waxana wafdigeen soo dhaweynta ka qayb qaadanayay mas'uuliyiin haween iyo waliba dhalinyaro kaatiirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waxana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani barxad jaamac botun iyo mas'uuliyiin kale oo kaatiirsan xisbiga mucaaradka ee wadani sharaf weyn inaan soo dhaweyno dhamaan xisbiga dheer yahay xisbiyada dhigiisa oo runtii halgamayaasha iyo hawlkarada xisbiga liibaan oo qof lagu qaaliya uu mudan yahay milicda inaan u taagnaano farba lagu bedelaya nidaamka faashilka ee dalka bahdilay ee Hargeysa maanta sicirkii ka maray halka doolar 15,000 waxaanu maanta soo dhaweynaynaa oo dhalinyarada xisbigu si sharaf leh u soo dhaweynaysa liiba samadoon oo ka mid ah dhalinyarada saaxiibul mabda'a ee mabda'oogu uu yahay inay Soomaaliland guuleysato inay dhalinyarada Soomaaliland guuleysato dalku xaaladda uu marayo qof waliba uu ka dhiragsan yahay waxa loo baahan yahay dhalinyaradu inay si caafimaad qabta u eegaan xaaladaha jira inay isbeddelka qayb ka noqdaan maanta oo maalintii ugu baahi badnaa liibaan iyo qeyrkii halay liibaan soo dhawow xisbiga ugu soo dhawow mas-uuliyiinta qiimaha iyo qaayaha leh heer qaran iyo heer gobolka soo dhaweeyayba dareenka iyo dadnimadaada wanaagsan ay kugu soo dhaweynayaan waxaan aad u hambalyeynayaa bulshada wadani Soomaaliland ee liibaan sida sharaf leh u soo dhaweysay ee la saaka cadceedda u taagnaa aad baan u hambalyeynayaa halkan ciyaal international airport maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa liibaan maxamuud xasan oo runtii anigu si gaar u liibaan qaali igu yahayo waxaan ka mid ahaa gudidii qabanqaabada ahaa ee ka soo shaqeysay London mudaharaadkii ka dhacay ee lagu diidanaa in base military ee xaraanta ahaa maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa garoonka ciyaal international airport ee mas'uul sare oo xisbiga wadani ah nin ku qaaliya oo la yiraahdo Liman Samatalis liibaan waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Muqdisho Sheekh gacmo furan waxa ugu dambeyntiina goobtaasi ka hadlay Liban Samatalis oo ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyay celinaya dadka cadceedda taagan dumarka dhalinyarada mas'uuliyiinta xisbiga oo ilaa saaka waxa weeye 10kii subaxnimo halkan cadceedda taagna qurba joog iyo waxa weeye qaran joogba balanteenu waxay ahayd inaynu cadaalad darrada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka taagan iska dulqaadno in boobka iyo hantida la iibsanayo in iska dulqaadno aniga iyo malaayiin kaleba waxay u soo socdaan oo ka kala imanaya qaaradaha dunida in waxa weeye calanka Orange Revolution ka ay ka qayb qaataan Xariin Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.